arin aad loo naxweeyay waa runtii arinta maalin kasta anaga aan wajahno oo waxyaabaha dal ahaan iyo dad ahaan aan maalin kasta la diilgaraynayno soon kasta aan la diilgaraynayno maalin kasta waqtiga alla dad lagu galaa lagu laayaa fakas argagixiso oo khaldan oo runtii laleeyahay diin bay salka ku haysa aan diinna salka ku hayn ayaa ummadii lagu laayay waxa halkaa ka dhacayna waa saas waana runtii aad baan u dhaleeceynaynaa waa ka xunahay dowladda mareyka oo matacsanayna runtii waxyaabahaas ku dhacay dadka waxaan geysanayana meel kasto ay joogaan waxay tahay dowladda soomaaliyeed dowladda mareykanka dowladaha adduunka o dhan inay iska kaashadaan waa sidii fakarkan loogu hortegi karaa